madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaaray xarunta carbiska shaqo qaran waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Saraantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya akatabada armiska shaqo qaran mudane madaxweyne ku soo dhawow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi intaa kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu fooladeynayo ku dhawaad 500 arday oo ka aflaxay wajiga saddexaad ee barnaamijka la mahadiyay ee shaqo qaran oo ah mid da'yarta lagu carbinayo ka shaqeynta danta guud iyo horumarinta qarankooda وحنا مدشا مدحوناها سومالي لان كوه لنية حمنا كمي دا قولها وسيره دا تلياشا عيدا مدى كردواني سومالي لان قدومياشا چام عادها الدالكا اغاسمياشا قود اي شغاق غران اي مدح تويا دا براسابكا قبل كمرودي چيح اي قدوميا هاية دا حقوق الانسان كقرانكا اغاسميها قود اي برنامجكا شغاق غران محمد حسين عثمان مؤدنكا ايا كور بحيي مراحل كي كلدوانا اي اي سومرتي قولها لقرد حلي برنامجكا شغاق غران dafacna sadexaad waxaan ugu cusub dhowr shay waxa kamida application key halkan aad ka arkayseen ee Play Store ka ku jira application kaas oo aad u fududeeyay kana saaray meesha wixii madmadow ahaa soo gali lahaa oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo gali karo ka da'da 30 ka dhaafay aan soo gali karin ka shahaadadiisu qaldan tahay aan soo gali karin dafacna sadexaad waxa ay barteen heesha dagaalka waxbay ka barteen iyo hubka fudud taasuna waa wax soo kordhay oo dafacadii ka horeeyay aanay qaadanin oo fududeynaysa inay noqdaan ciidanka yada oo qaranku leeyahay oo markii loo baahdo qaranka qorigooda ku difaaci kara ardayda shaqo qaran waxay qaateen koors ku saabsan warbaahinta iyo wadaniyadda waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha halkan waa 307 arday oo wiilala inta 500 ka hadhay oo hablaahi waxay joogaan gobollada lixda gobol waxaanay wax ku tababartaa jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye gaas nuux Ismaaciil Taani gudoomiyasha jaamacadaha Amuud professor Saleeban Axmed Guuleed Hargeysa professor Maxamed Yuusuf Muuse iyo Adna Aadan Marwo Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo Maayirka Ceelaf Weyn Maxamed Aadan oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka aflaxday barnaamijka shaqo qaran ayaa madasha ka jeeday hadal dhiirigelina oo ay u soo jeediyeen da'yarta ka aflaxday wajiga saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran waxaan marka hore hambalyeynayaa dufcadan saddexaad ee shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa oo leahay waan u duceynayo oo leahay nasiib wanaagsan allah garaasiyo waddankiinana nasiibkiinana allah wanaajiyo oo shalay maantii madaxweyne halkan ugu dafcadi ugu horeysay iyo maanta waxa uu dhexeeya farq weyn mahadnaq iyo duco intaba waan idiga tegaya ammaanta ugu horeysa iyo mahadnaqa ugu horeeyana waxaale madaxweyneheena mudane Muuse Biixi Cabdi ilaahay garansiiyey baa mahadaale way isaga discipline haddana ahaan lahaaneen isaguba qof discipline leh muu qiimeeyeen shaqo qaran qiimaha ay leedahay aan kana hambalyeynayaa runtii dugsigan si gaara iyo dafcadan maanta ka baxaysood aragto markay naga yimaadeen iyo maanta in farqi weyn u dhexeeyo annagu waxyaaba gaaraanu bari jirno ka duwan tan waxna waa loo kordhiyey jidkoonina waa maanta uu ka duwan yahay maanta oo ay xukuumadda maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya ay bilowday raadkii maanta madaxweynuhu bilaabay lagu taagan yahay in horumar laga sameeyo waxa loo yaqaano wadaniyadda dabeetana qofka wadankii uu hogaamisay waxa loo yaqaano wadankiisa uu gartay
wasiirada wasaaradaha shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Cali Bilo Godane maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa iska daba mareen guulaha wax ku oolka ah ee laga dhaxlay barnaamijka shaqo qaran tufacadii saddexaad ee aflaxdeena ay guul u tahay guud ahaan qaranka Soomaaliland ugu horeyn xukuumaddu waa shaqo abuuraha ugu weyn ee qaranka shaqaalaha dawladdu waxay marayaan 22,000 weyna sii kordhayaan sidoo kale xukuumaddu waxay soo saartaa shuruuc dhiirigelinaysa shaqo abuurka dhalinyarada si private sectorka iyo publicuba u abuuraan shaqooyin wax ku ool ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golihiisuba waxay dhowaan ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda shaqo qarbinta dhalinyarada siyaasaddanina waxay xallinaysaa xaqabadihii xirfad la'aaneed ee dhallinyarada haystay madaxweyne waxa oran lahaa lagu daro barnaamij dadka lagu barayo af soomaaliga sida waxaana loo qoro waxaana loo akhriyo waayo dadkeena boqolkiiba konton waxaana ma akhriyo waxaana ma qoraan waxaan rajaa soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo mara inuu qof aan waxna akhriyin waxna qorin uu baro sida loo akhriyo lana qoro madaxweyne waxaan kaloo soo jeedin lahaa in guurkooda laga faa'iidaysto oo toddobaadkiiba maalin ay qabtaan hawl aynu ku dhiseenno kaabe amba biyoxireen ha noqoto amba ceel ha noqoto amba wax kaleba ha noqotee amba dhireyma ha noqotee waxaan ku talinayaa madaxweyne in qof waliba arday waliba uu geel beero waxa runtii tusaale inoogu filan oo aynu baractical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada ceelafeen iminka kaa meyrka ceelafeen xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan waxaan ku idhaahday dalka Soomaaliland laydin carbinaya inay madaxweyneyaal ka soo baxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa hambalyo u diray tufcaddii saddexaad ee ka aflaxda barnaamijka shaqo qaran aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shaqo qaran iyo agaasimahooda aad iyo aad baan u hambalyeynayaa macalimiintooda iyo intii tabartay ardayda maanta qalin jabisay hambalyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Soomaaliland iyo aqoonyahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta xagga maamul xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xiritaanka dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo waqtigii la carbinayay dhallinyarada shaqo qaran ee dafcaddii saddexaad maadkooda isku xidhan in dhallinyarada 300 ee innamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka qaranku saacad u yeedhanaa ay diyaar noqdeen inay yimaadaan mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la dardaarmay dhallinyarada ka aflaxday barnaamijka shaqo qaran waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eenu ahaado ilaahay wuxuu noo abuuray bini'aadmi wuu abuuray waxaynu nahay khaliifa khaliifa waa baawar adduunyada inaynu maamulo bini'aadmi uu ilaahay u doortay qur-aankiisu ku sheegay qofka soomaaliland da-du yahay halkuu joogaba inuu ka fakiro haddii ilaahay xilkaa ku saaray xilkaa ka soo bax maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa wax kasta oo bini'aadmiga ama noolaha wax u taraaya inaad ku tacabto tacabka xageed ka bilaabaysaa ciiddood ilaaliso geedkood beerto noloshooda geedka ku beerta qofka bini'aadmiga ah oo ku kasta uu yahay midab kasta iyo diin kasta uu leeyahay
waxtar mooye waxyeelidsa aanad ku hamoonin marka waxaan isku darnaa Soomaaliya hadaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar adduunka waxtar bini'aadmiga waxtar wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag waxaan u mahadnaqaynaa dadka noloshooda intii badnayd 180 horay inay dalka horeba mariyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa kale uu tilmaamay ilaahay mahadi waxa inoo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooyii qaranka taariikhda Soomaaliland ama muuseemki waa isma dheer taariikh gaar u leh waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheed oo ay ku tashadaan oo darahooda ka tashadaan wax badan buu soo maray halgamo badan buu soo maray taariikhda isagoo leh maanta waxaan ku dhignay muuseumka qaranka wuxuu u baahan yahay taariikhda dalka oo qoran in laga wada qayb galo oo taariikhdeenu wanaag iyo dhibaato ah lahayd baan la dhigo oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteen gabagabadii munaasabadda kooxaha dayaxbaan iyo hidda akademi ayaa masraxiyad suugaaneed ku soo bandhigay ahmiyadda shaqo qaran ay ugu fadhido qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland